madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Biix Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo soo saaray waxa uu ku fidiyay cafis guud maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran xuska maalinta 18ka May darteed. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu yiri markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad xubintiisa 5-aad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194-aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta ee ku taariikhaysan 17-ka bisha May sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku yiri wareegtadan markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerilaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland ee ku taariikhaysan 17-ka bisha May sannadda 2020-ka. Markaan la tashi la sameeyey hay'adaha ay khusayso, madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi waxa uu go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis u fidiyo xuska maalinta 18-ka May darteed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 356 maxbuus. Cafiskanina saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukuman yihiin, sida ku xusan qodobka 29-aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiska fulinaya xafiiska xeerilaliyaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo la raacayo liiska maxaabiista. Wareegtada ka soo baxday qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaa ku seexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi.